gudiga ammaanka gobolka mudug oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay garsoorayaasha iyo waliba shaqaalaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka mudug. Mar kale warbixintan Cabdullaahi Yar ayaa gaalkacyo nooga soo diray. Gudiga ammaanka ee gobolka mudug oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland isaguna jira wasiir xildhibaane ka tirsan Puntland ayaa maanta kulan qaatay garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka mudug. Waxaana kulankaas uu hamida saxuqureysi ku aadan heerka cadaaladda ee gobolka mudug. Cabdiweli Xirsa Cabdulle Naguran wasiirka ganacsiga Puntland oo gudigaasi gudoomiye ah ayaa ku faahfaahin ka bixinaya kulanka ay la qaateen garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo shaqaalaha maxkamadda ee gobolka mudug. Guddiga amniga iyo garsoorka oo madaxweynuhu magacaabo ka koobnaa wasiirro iyo xildhibaano ayaa maanta waxay kormeerkooda ugu yimaadeen hay-adaha garsoorka ee gobolka mudug iyo degmada Gaalkacyo. Maantana waxaan ku jirnaa inaanu eegno shaqaalaha aqoontooda, tayada xafiiska, maxaa la yidhaahdaa, maxaa ka khaldan garsoorka gobolka mudug. Si aan taa u eegno maanta kormeerka ku jirnaa, haddii Ilaahay ogolaado, waxaan rajo badan ka qabnaa Ilaahay idankiis in haddii ay ka jirtay dabac dhinaca garsoorka ah gobolka mudug iyo gaar ahaan degmada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka, wixii laga qaban karo in laga qabto, hadday noqon lahayd tayeynta shaqaalaha iyo qalabka iyo aaladda lagu shaqaynayo, hadday noqon lahayd tiradu hadday dhiman tahay in la buuxiyo, haddii tababar iyo xirfad iyo koruqaadid ay rabaan shaqaalaha garsoorka ee gobolka in iyadana kor loo qaado. Marka hadda waxaan ku jirnaa iswaraysigii iyo sidii baahida jirta meesha ay wax ka dabacsan yihiin. Waxaan la inkiri karin inuu jiro dabac dhinaca garsoorka ee gobolka ka jira. Dabacaas jira in wax laga qabto darteed baa waftigu u yimid. Haatanna ay u joogaan maxaa la dhahaa hay-adihii garsoorka. Ilaahay idankii waxay heli doontaa mudug isbeddel intii hore laguma qanacsana wey, maadaama aan lagu qanacsanayn meesha uu dabcu ka jiro inaan daboolno oo aan buuxino oo hagaajino baanu nimid Ilaahay idankii, iyadana waa ku dhex jirna waxaan ka qabanay. Kulankan ayaa salka ku hayay sidii gudigu xog uga keni lahaa halka ay gaarsiisantahay cadaaladda gobolka mudug. Cabdullaahi Yare, TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.